Hi everybody, I am Saada Mahmood and I'll be your host for this year's International Somali Awards. Magacaygu waa Abdirahman Somali, waxaan noqon doonaa daadiyaha sanadkan ee abaalmarinta caalamiga ah ee Soomaaliya. We've got a jam-packed evening planned for you all. We have international VIP guests that will be gracing our stage, as well as performances from UK and international artists. Waa habeen qurux badan oo ay ka soo qayb galaan haldoorka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana loogu dabaaldego guulaha ay gaadheen bulshada Soomaaliyeed. It's going to be an evening you cannot miss. But if unfortunately you weren't able to get yourself a ticket, don't worry, we've got your back. You can find us live streaming on Facebook. Waan ogahay inaad jeclaan lahayd inaad nagala soo qayb gasho habeenkaas, balse haddii ay kuu suurtageli weyday, dhib ma laha, waxaanu kuu diyaarinay inaanu si toosa kaaga soo tabino baraha bulshada. You can catch the red carpet on Snapchat and also Instagram, but they're going to be adding the link, so make sure you add us. Diyaar garow, yay ku dhaafin habeenkaas. Thank you so much. See you there.